بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد صلاد محمود بر إميريسو وآلات بوغمرتين عشرة السينس كدوسية الصري دوسية لها نهارون ينقصوا قد بي عشرة بدن ما أنت نوحن ينسوا قد بنيا جريتين أما بوغ اللباد إيه دوسية الصري سوماليا منهج سوماليا تشابتر كيسة الدحاد تشابتر كوات إيه اللباد بو أحد كده هنكرتا بوغيغا een bara emiriso ama channel kaas maanta waxaan soo gudbinaa chapter ka 3aad waxaan uga hadli doonaa kingdom fungi. Kingdom fungi muxuu yahay? Waa nooc bal aan brief ka bixino in wax yar. Fungi-gu waa magacaan ah waxaana lagu tilmaamaa dhammaan dhirta aan chlorophyll-ka lahayn oo aan la kala sooci karin jiriddooda, dhibicdooda iyo caleemaha fangaska dabiiciga ahna jirka waxay jira waxay dhan yihiin luuro 10,000 oo nooc oo u qaybsama 300 oo farac ama genera ama reerood. Fangasyada ugu sahlan waxay leeyihiin hal unug ama waxay ka tirsan yihiin hal unugleyda waxayna cudur u keenaan dhirta iyo xoolaha. Qaar ka mid ah waxay xataa galaan oo ay haleelaan cuntooyinka warshadaha lagu diyaariyo. Fangasyada qaarkood waxaa laga diyaariyaa bir iyo antibiotics. Fangasyada qaarkood maadaama aan ku sheegay macnaha waxyeeladooda waxay leeyihiin muhiimad oo waxaa laga sameeyaa daawooyinka qaar ka mid a waxaa laga sameeyaa waxay cunto ahaan ayaa loo isticmaalaa, warshaduhuna way isticmaalaan, beeraha waa loo isticmaalaa, waxyaabo badan uu leeyahay. Fangaska markii la ablaablaynayo waxaa loo ablaablayaa iyadoo loo fiirinayo qaab dhismeedkiisa iyo waxyaabo kale iyo faa'iidadiisa faa'iido daradiisa. waxaan ku soo gabagabayn doonaa insha allah chapterka su-aalahaas oo ardada loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. intaas adaa faahfaahinta uga gudubna casharkeena aan galno. Kingdom fungi waa boqortooyada fungi. Fungi waxaa leenahay include waxaa ka mid a well known saprophytes bakti ku noolayaal caan ah ama ku dul noolayaal, isagu wuxuu noqon karaa saprophyte oo baharsed labadaas free living badana. Lagistis ayuu noqon karaa, benicillia ayuu noqon karaa. Yistis waa khamiirka, benicillia waa geed macnaha oo fungi ah kaasoo benishiliinta laga soo saaro. Brid moldiska oo rootiga markaad meel dhigto madoobaadka waxyaabaha cadaanka fungiga kamid ah ama cambaarta camal aa u taqaanid. Tod boliska kamid ah ayagana, mushroomska oo baara buf ama bushu waraabe qofbasi u taqaana ayaa kamid. Waa geed yar oo meelaha wasaqda kasoo baxa oo madax kurtuna leh, kurtunka markaa ka wareejisana macnaha buf badan sii deynaya. intaa waxaad saprofeytka dabaarasetiska kuwa ku dul lool macnaha noolo kale wuniskan koos waxay sababi karaan animal and plant disease, waxay ka sababaan dhirta iyo xayawaanka cudurka ku sababi karaan. aan kala qaadna bal cuduradaas sadaas waxaa ka mid a ringwormiska oo cambaarta aad taqaano warwareegsan macnaha adelaide's foot, cagaha ciyaartooyda ama dadka sigisaanta aan iska dhigin kabaha buudka ah macnaha faraadhaxdooda waxa ku soo baxa ayaa loo yaqaana animaliska labadaas ku dhacaan. Wurrest oo daxliis geedkii inuu daxliistaa. Potato and tomato plate cudur kale oo dhahay ayaa jira oo macnaha bataatiga iyo tomatada yaanyada iyo wuxuu ku dhacaa bataatiga waa wax cadaan ah oo caleemihii iyo macnaha kasoo muuqanaa. Taana waa lahaa. Haddii aan sii gudagalno dabeecaduu leeyahay chartertiskiisa iyo astaamihiisa waxaa ka mid a general characteristics of the kingdom, astaamaha guud ama dabeecadaha guud uu iska leeyahay boqortooyadan loo yaqaano fungi-ga. La sheegana mararka qaar inay ka yartaa boqortooyin kale waxay leedahay dabeecadaha soo socda. Number qodobka koowaad ama dabeecadda koowaad eukaryotic waa noolaha haddaan dib u milicsano waxaan usoo kala qaybinay eukaryotic prokaryotic. Eukaryotic waxaan ahnay waa organismska ama noolayaasha seelkoodu ku daboolan yahay cell membrane lehna nuclear membrane qeexan oo cad, halka macnaha prokaryotic before nucleus ama before nuclear membrane xubu id aysan lahayn. marka waxaa leenahay eukaryotic organism waaye oo cell state wuxuu leeyahay mid organelle uu leeyahay nuclear membrane ku dahaarayn. waxaa kaloo uu yahay simbalasti unicellular. midka ugu fudud hal unuglaha waxaa weeye yeast oo khamiirka. well others multicellular organism kuwa kale waxay noqon karaan unugyo badne waxaana kamid a like moldska, turn boliska iyo mushroomska kamida. halhala aan arki doonaa insha allah qaab ismiidkiisa bal aan fiirin weli dabeecadiga ku jiraan. the basic unit unitkiisa aasaasiga the basic unitiska
ماشي كون كم واحد لو يقان هيفا هيفا سو هيكا كوبانتا which consists of the cell wall cell wall ام جدار دربية دي كوبانتا انكلوسين تاسو اي دبولي سام حيريسو سيت بلاسم كو هور كا اصابتا السيل كو عطا قانا نوغلوس كا ايو كبلابانا كبعد سيت بلاسم كبعد سيل من برين كو سام مقانا مركا سيت بلاسم كا contain numerous nuclei سيت بلاسم كا وحكو كوبانا ساقان نوغلوس سبادان ده هيفا مركا ابيرس وحكو مقانا فيلمنتس معنا فريق في الاجتماع ومقنسة كولكتيف لي مركز الصعارة هي فيها مكوس كل صعارة ميك أبو حسمينا استراكشر لو يقان ميزيليا هبلس كيساس هي فو نقطة هي فيها صعارة يساوي حسكو بدل يساوي ميزيليا كبعد استيج كسد هذا هو نقطة فنجاي Okay, most of fungi have cell walls containing chitin. Cell walls are laying like plants, lacking malahan chlorophyll, no chlorophyll, color balance marked on a chitin. Are complex of carbohydrates. What is a carbohydrate? Well, a few quire have the mayor of cellulose. We can see the mayor, see the mana balance. Okay. فانجاي وحالنا هاف نيذر كلوروبلاسم نو كلوروفيل وح عقار يلا هاي ملاهن ومعنا they feed an already manufactured food انتهر لو سمي غوطان محي تهي انكسو قومنا لابا اريو جرتي هيتوتروفيك اي اوتوتروفيك هيتوتروفيك وحنو اه جرتي هيدرو كوا كالدوين كواسو انسميسي كانو انتدود autotrophic maxaa laana waa dhirta taaso cuntadu sameysan karta cagaariyana ka sameysan karta maxaa laana marka malahan cagaariye maadaama cagaariye uu saleeyeen boos waxa ka baxayo ma sameysan karo cuntadu iswa muxuu sameeyaa waxay qootaan cunto hor loo sameeyay they seen the heave se soo qootaan waxay dirsadaan heavood waa structure kale oo dunta amala treats into the wood materials heave oo dun amala u dirsadaan waxyaabaha cuntadu meeshay taalo this special heave wa heeva qas aw kuwa kala ka duwan ugu magac resorts abarsite types kuwa macna ku dul noolayaash ayaa iskale oo ku dul nool xayawaanaadka kale ayaa waxa iskale resorts ka abarsite types kuna xasaska the food particles markaas stores waxay ku keedsadaan into cytoplasm ay ku tees ku keedsanayaan maybe kala cochin oo oil droplets kala cochin hana loo keedina waa the process of animaliska oo keenso macnaha in waxa loo yaqaan energy ama dufanka ama carbohydrates markii la bedo or ama oil droplets balaxo not stack stack waxa uu keedsada plants stack ma ahan marka asaga halkaas wuxuu kaaga cadaanay plants inuu yahay fungi reproduce wuxuu u tarmi kara both labadaba asexual transition iyo sexual transition macnaha asexual transition laana iyo sexual transition asexual male and female gamete mu kulmaya wa binary fission conjugation spore formation around sober na chapter ki hore ee monera halka sexual ka macnaha uu transition u baahan yahay male lab iyo dhidiga loo baahan yahay gamete male isbaan male macnaha gamete iyo female gamete loo baahan yahay sexual okay asexual reproduction marku sameeynaa waa kana ba spores or budding ayu ku sameeynaa America, where sexual reproduction is involved with fusion of nuclear heave branches. Heave branches of nuclear of female gamete, male gamete, and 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 male gamete. Okay, halka dabeecadiisa ayaan uga baxnay abla ablentis classification of fungi abla ablent ama kala soo socitaanka ama kala saar saarid the gigadon fungi boqortooyada fungi and fungi loo yaqaan a classified waxaan kala qaybinaa according to the method of reproduction taranka u fiirineyna waxaan u fiirineyna marka macnaha kala saareyno habka u tarman ayaan u fiirineyna the basic structure waxaan u fiirineyna qaab smooth as as ay leeyihiin u fiirineyna into waxa loo kala qaada faith Number one, waxa loo yaqaan oomycota. Number two, waxa weeye zygomycota. Number three, waxa weeye waxa loo yaqaan ascomycota. Number four, basidiomycota. Iyo number five, deuteromycota. Deuteromycota. Intaanba erayga u dambeeyay mycota muxuu yahay? Waxaad ogaataan notice, ugu xasuuso the name of each phylum in this in mycota oo ku dhamaado suffixkaas ama dabagalahaas waxaa laga keenay erey Greek ah kaas oo macnihiisu yahay mushroom das waxa waa fungi ugu badan ugu faa'iidada badan ugu aadan ugu badan lana arki karo isha caadiga lagu arki karo waa mushroom das way oo magac u qaato marka which is kaas oo ka imaada asagana mycis
ماكس مينس اولسو سيدو كلو حلو مقعب روت اوف مازيليم مركي هيف اي سميسطو هيفي اسكو بدوشو معناه فيلمنتس نوغد فيلمنتس كان سوا اروران وحو اسكو نقنا هون كوير استراكتر كان كل ابنا مازيليم مازيليم كان ماكس كان ما مشروم كان ماكس ماكس كان سنه حواي روت او لي مازيليم امشى كون كما هي بلانس لا فيرين وكان ديسوا واسبوع واسبورك هلكان مدح وسمين عيفا وسمين سنه معنا فريق تيمول بحيا فريق تيميه اسبورك انت ما هي هيفا بلاس هيفا بلاس هيفا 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 يم بضمر كل من محاسم اسم ميسيليا ما هو اسم هيفا with cross walls تربيول اسم كروس ولي معنا نقلي ولي سيل وول اكو عرك كروس وول ولي هيفا وكواس من مدو انت كل اسكو لدقنا ومعنا عرك اسم ميسيليا ممكن هي نقلي سيتو بلاس سيل وول ولي هيفا with odd cross معنا walls كان كروس وولس كما لهن او جيدا كازن كروس وولس ولي وحلو يقانو اوكي een halal haba waxa uu galeena marka shanti haba waa qodob koowaad waa film oh my god naanistiisa waxa lagu magacaabaa protista leg van gaay horana waxa uu soo sheegay protista mid ka macnaa shabahawi waxa leena the film oh my god closely related to the blunt leg aad wuxuu la xariiray macnaa ugu igay blunt leg protista protista ya shabaha waxa loo yaqaan dhirta oo ma cities are commonly known as aan ku yahay water moleska macnaa oo biyaha laga few are able wax yar ayaa waxay awoodaan grow online dhulka inay ka soo baxaan and then a human condition meelaha qoyan iyo meelaha macnaha humidity dhadada ama macnaha hooga cabrka huurku ka jiro even though inkasto this fungi are not common on land dhulka aan oo soo ku ahayn they do cause number of serious diseases among crop plants waxay sababaan cudurro macnaha serious ah khatar ah koox cudurro khatar ah ayay ku sababi karaan crops ama dalagga la beerto including ay ka mid tahay potato iyo tomato plight oo hadda introduction gaan ku soo sheegay cell walls of mycotis are made up of cellulose halka kuwa kale aan ku dhahay chitin ka sameysan qaar nin cellulose ka sameeyay kan wuxuu soo galay ko cellulose ka miraxda ka sameysan it is true though this cell walls wuxuu leeyahay darbiyo waa xusoo maraya darbiyo khafiif ah oo cell walls ka ah that the water molecules absorb food halkaas oo water molecules ku biya ka soo dhugo oo mycetes are the only fungi that produce motile spores waa midka kaliya soo daaya spores dhaqaaqay these spores swim way dabaasha through water biya ay ku dhaqaaqaan ku dabaashan rain drops a new source of food macna rain drops ahana waxay u noqonaayeen il cusub ee cuntada ay ka heli karaan the hive of mycetes marka laga hadlay lack cross of walls cross walls ka inan cross without cross iyo cross walls aan soo sheegay cross walls ka malahan kuwa without cross walls taas waxay ka dhalanaysa marka isa result natiijo aan waxay ka dhalanaysa hive a multinucleate kuwa loo yaqaan oo macnaheedu yahay half nuclear half many nucleus inuu buuq badan sameysto ama uu yeesho midka labaad waa venom zygomycota waxa loo yaqaanaa mananistis wata common molds molds ka aanka ah common molds ka kuma caabeyna common molds ka waa molds ka horta water molds iyo common molds ila maanta daldalo molds ku waxyaabaha cagaarka ama greenka ah waxyaabaha soo macnaa long term meel looga tago waqti dheer wax meel looga tago oo macnaa isbedelay as fangaiga dhanba asaga dhanba waa daxal waa taqan you know meesha weysada ku badan tahay meesha biyaha aad ku badiso meesha bulaacadda ka sameysanto waxyaabaha soo dhan hadda fangai maqasho badana laga heli karaa oo macnaa ugu badan yahay marka algaiga iyo fangaiga something way shabaha waxaan leenahay marka co fangaiga that belong to the phylum wuxuu leeyahay zygomycota oo kale waxa lagu magacaabaa zygomycetes are terrestrial organisms dhulka laga helaa asaga kuwa kale maxuu uga duwanaa dhulka ayaa laga helaa terrestrial online during sexual reproduction intralucular taranka they form a thick walled zygote waxay sameeyaan zygote caadi ay soo daayaan as loo yaqaan zygote isbo kan markuu soo daayo in macnaha male gamete kaasna female gamete labadood isku tagaan dan wax sameeyaan waxa loo yaqaan zygote waxaan lagu magacaabaa zygote isbo the hive of zygomycetes lack cross walls cross walls mana midribis dhaaf although inkastoo they are cross walls present in kasto hatta cross walls ka marka qaar present ku noqon karaan hadana he they isolate the reproductive structures way kala baraan ama kala qaybiyaan ama kala dhantaalan taranka imna taranka ana
قبل نسميت كترنك from the rest of the heaven انت كده كسوعة this common mollusk كان mollusk عنك معيوان جرينك عنك a mollusk that grow on meat وحيابا هيلبك مكان ميل اكتو وحياك صوب بحكار او هيلبك اما عدادك وعرك اما مدوبك وعرك هيلبك مركو اسبدولو تشيسك وحياباتك وعرك بريد كروتك بريد كتصالو حكا غفلان بعداد عرك تفنقا انا ربت اضوش ابار اتقن ايميل وين تقن رودي ريفو عد كتر ميلك سوكا أرك صبح أمبولاد أما أو عشادي أمبولو وحي ربطان وتوافر فريس ميلا ريتو صبح ما حد أركيسا واحد دانو كركسان ديس وانا وحلو يقانا إن فنجاي غار هان مول سال لها An example of the good smith is a black bread وروتي يقي واحد مدو يكسو بحا ولو يقانا ريسيوس استولوفيرا قف كسن ويسمي كرتا ما حد سيكو سمي كرتا you can grow it واد بيري كرتا واحد كو بيري كرتا إن معناها سوكا معناها سلات فريش أو باكت بريد عد روتي أولو دوبي مثل بروسيس غريو لأن دامي ماهن أو معنى وحي فنقاي كدورا يلقى لغو داري ماهن إيربون إست ميلا تسكري جايسا then I have immersed keep the drying out of the button in the covered container and place it into the spot ميلا بوت كدو بوني ساسكري جايسا كبعدين يرا حوغا قندير something مركاد وحاد أركت وحاد لو يقين فنقاي ina de chaps iskooda qayb sidaxad wax lagu magacaabo asko mycota wa zag fungi zag minus wa well ama wakish yar something wax lagu ridan karo marka zag fungi la waxa leenahay zag fungi gan wa the phylum of mycota as mycota the largest phylum of the kingdom of fungi mid ku weyn wa the nucleus of the hive as mycetes ka is separated wa la kala soo by cross walls كوير كروس وورز مالهم كلها كان كروس وورز هكلا سعداد individual cells do exist within an organism ميد كستوحو نقرأ يونو لمرك in this cross وورز تربياز كروس كا يكو كلا حرين سكستوها نقطة تيني open through which the cytoplasm at the nuclear move وحي ليهن دول دوليلي يركواسو معناه مراي cytoplasm كي يسخو فراي النوكليوس كا كونا نقاقاي سم ascomycetes كان قار كميدة such as morales قار لولا أركرة are large enough to feasible إن الأركرة معناها إياد إياد وفوضة أو morales علينا morales كميدة كاسول أركرة معناها عيد الأركرة وحلينا هاي مركة إن others كوكالة كميدة كواس كالو يستيقى قمير كميكروسكوبي كاسي يستيقى إنا أركتوت والماركتو the life cycle of homeostasis waxay ku kala duwan yihiin both asexual iyo sexual labadaba asexual marka tarmaamay spores asameysmay spores marka asameysmaan mesh u horaysa specialized hive oo lagu magacaabo condio spores ay sameysanayaan kuwa saadana in spores kaas aad iyo aad u qafiifa waxaan lagu magacaabo condia singular kisan wuxuu noqonayaa condium and from the greek word cons okay maana which means taaso macnisu yahay desk ay noqonaysa desk أي أنا مركز معني سأسرق كيمانسا وأنا قبت أو كتر ما معنا نمتلك العالة فعلا باسيليو مايكوتا وحير كسير مضى ميكرا التضوء بيجا مرويا باسيدي مايكوتا وحلو يقنا كلاب فنجاي و كلاب مينس كوح كوح جروب جروب فنجاي most of the organisms مركانولا يشا بضنا that are well we can call mushrooms كوان ومقع عن mushrooms كي هروس شرحيني belong to the وحي اسكاليهين اما اي كاميديهين فعلم كالو يقنا باسيدي مايكوتا اد اي عان ويهين باسيدي مايسيتيس and فعلم كان get this name from the specialized reproductive structure قاب اسمه قوني أو ليها يوم يسكها هنتي that resembles a club كازو معناه تاجن كلا this ball producing structure is called معروف معه باسيليا باسيليو ما يكوت من شكله in mushroom is the باسيليا are found in the cup كوفيد كره a mushroom كما دام root أو ليها stem root year stem أو ليها أو رون أهم root رونا مع root year لو كويس result is كهرو سمريني أو ليها معناه كوفيد كوفيد على غيره Basidiomycetes and ergowoods are probably the most elaborate life cycle in all the fungi. And wa badana mid ka macnaha qiyaas ahaan noloshiisa habka life cycle kis iskaashiga macnaha fungi oo dhan ugu wanaagsan ama ugu life cycle habboon. Basidio isbo markii laga hadlayo germinate to produce haploid primary mycelia.
باستري اسبوع اما زو اسبوع ان سو مرني كان مركب ميد كاستم و خو ليها زايغو مايكوتا زو اسبوع سمينه لكن كم هو سمينه باستري يوم اسبوع مينيس مركي لابد جامي تشرمينيت سمين تو برودوس هابلون ان وما انا هاد ان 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 اما هاف اوف كروموس ان ان هاف معنا او كروموسوم سكي بريمري مينسيليا ايا لهنا بريمري مركو هاف لا كان لهنا مركو سوزين الله انا دوله فيلم كا ان اوردم ديوترومايكوتا لا امبرفكت فانجالو قنا وفانجاي ان دمسترني ارى امبرفكت كا سابتو لو بيحم هوا فيلم ديوترومايكوت انكلوز فانجاي ذات كانوت بي بليس ان ان اذر فيلا انت كلمت كميد اه كمين ما بيكوز ماي دي سيكشوال ريبرودكشن هاز نيفر بي اوبزرف ارى امبرفكت على لو بيحي اي وانا سوس اوتاي ما دام سيكشوال ذا وور امبرفكت بوتونيكا بوتوني اه علم البوتونيكا دكت لو برت term referring a lack of sexual reproduction waxa uu sheegaa taran jinsi ee la'aan ah inuu yahay macnaa taran jinsi ah dhan ma lahayn hence the name imperfect fungus as u qad a great majority of the diatomycotes ka badan kood kuwa kale macnaa aan ku yihiin asmacota kuwa kale basidiomycotes ka iyo dhugin few others kuwa kale zygomycetes ka example ka diatomycotes ka shabaha asmacotes ka binichiria ma kamid binichiria mold ayaa leh frequent growth on fruit miraw ka baxa a source of antibiotic binichirin kan antibiotic adawada meesha laga soo saaro other diatomycotes ka waxay sababi karaan plant disease black spot of roses ka ku dhaca iyo early tomato blight ka asagana qaybi sare waxaan soo gabagabeyn in handful ka helpful am handful of fungi advantage ku leh maxaa as food on taana lo heli kara a fruiting body of mushrooms ka macna ko mushrooms ka miro leh miraha socda aan la cunno laakiin but some mushrooms ka abosun qaar kamid wasun also dry the yeast provide us protein as vitamins marka qaran la qalo jeesi protein macnaa iyo looga soo saaro vitamina yeastiga marka ku soo hare yeastiga asagana waxa way daf to produce carbon waxa lagu sameeyaa carbon monoxide looga soo carbon dioxide looga soo saaro which makes the daf qamirin lagu sameeyaa yeast also sidoo kale alcohol fermentation qamirinta ama macnaa qamriga marka la sameeyaa laga isticmaalo ama waxa alcohol ka hara some old iska I use it in making cheese in low isticmaalay no samay daw ahaan markaan ka hadlayno binicillium oo qaybta u dhameeyay dermycota kamida ayaa geedkan ay binicillium nutatum produce a substance called lagu magacaabo number of antibiotics ka binicillium daw la laa saara which is used as a used an antibiotic ah used to fight some disease caused by bacteria cudurada qaar bacteria sababto ama cudurada bacteria sababto loola dagaalamo antibiotic the number of antibiotics obtained by fungal species ama noocyada fungi oo kala duwan waxa laga helaa antibiotic tiro badan agriculture marka laga hadlayo imeka soil fertility bacrimina loo isticmaalo arada lagu bacrimiyo asaga moralistis waxyaabahaas marka la soo qaado lagu burburshaa lagu sidaa industries warshada marka ka hadlayo bakeries waxbay ku duwan sida rooti inay ku shiilaan inay qamradi waxyaabahaas salan baker ku sameeyaan foorna ahaan fungi wuxuu ka caawin karaa qashinka macnaha inuu macnaha qashinada iyo xaas disadvantage kan faa'iidadiisa waxaa ka mid ah cudurro bini'aadamka ku sababa brands cudurro ku sababa ay ka mid yihiin blight of tomato spoilage of cuntada qurumiya results ka kan kaas spoilage iyo xanuunada uu sababi karaa static question iska ama su'aalaha lagu weydiinayo fungus inaa qeexdo inaa qaab dhismeedkiisa sheegto asaasiga oo ah heva waxa loo yaqaano miisina fungi how do fungi obtain food and those who are in the macnaha atrophic or halkami sidiamo hay fox soo qaata qayb gooni describe fefela of fungi mid kasta ina wax ka sheegto shan daqiiqo oo la blablini what are the methods of which fungi reproduce sexual and thermal sporification bin revision of the budding critical question kan macnaha maadaama fikr u baahanta high sensitive test waa hadaba markii la tijaabiyo tissue ama nudaha mushroom ka waxa isku soo aruurayeen geed hoostiis ayay ka baxaan geedkan ay ka baxaan janet kala ama heed sida ahaan ama macna labadan geed inay hidood isku mid noqdaan ka war ma dhici kartaa bal waxaad sharaxdaa waxyaabaha aad baartay heshay waxaad tixdaa handfulka herbifulka qaar ka mid a uu leeyahay fanga waxaan kugu soo xusuusinaa thanks fayolin oo mahadsan tahay tacliintaada inaad bond blis click blogs kuwa hoos inaad macnaa like dhahdo ama share asxaabtaa la wadaagto subscribe si toosa oo kugu soo galo gmailkaada wixii cashiraan soo dhigo
هذا السؤال ما كومنتي أقبتن إن قيبت كم السؤال ما فكرة هذا كومنتي كسوقرتي وحي معناها إن أطبق أنكرتو وحي كلو الإرادة من الشهر الحريري إيو سيدا حبر الله دي نظام كاسدن مثل بيج كانال كا إيو معناها على يقانو فيسبوك بيج كاسم كلها إيه كي قفك دايركت اللي يدسو حريرا يعني جيميل إنو أقبرتس إيو صدرو أمان بر كول أو سمعيو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.